agaasimihii guud ee hore wasaaradda diinta iyo awqaafta Soomaaliland Sheekh Silaban Saciid Cali oo maalintii shalay toolaha ahayd iska casilay xilkaasi iyo xubinnimadii xisbiga kulmay ayaa telefishinka caalamiga ee Star TV ku booqday hoyga uu ka degay magaalada Berbera. Waxaanu la yeeshay wareysi dhinacyo badan taabanaya oo ku saabsan sababta uu isaga casilay xukuumadda uu ka tirsanaa. Marka hore waan u mahadnaqay TV-ga Star TV iyo Mubaarak iyo gruubkiin ay soo booqdayba. Runtii waa runtaa oo waa xilli kala guura. Waan iska casilay xilkii aan xukuumadda ka hayay. Taasi waa inaan waqti u helo inaan xisbi kaloo mucaarada gala ii ahayd. Sababtuna waxay ahayd kulley anigu waxaan ka mid ahaa xisbiga kulmiye, waxaan ku jiray golihiisa dhexe, waxaana ka mid ah mas-uuliyiinta qaranka. Marka markaan isu arkay inaanan isku wadi karin, waxaan iska dhigay xisbigii, waxaanan ugu guuray inaan noqdo xisbiga wadani. Sababaha ugu weyn uu Sheekh Silaban xilligan kulmiye uga tegay, dad badan oo ay isku qaraabayeen ama ay isku deegaan ka soo jeedeen ayaa musharax Muuse Biixi uga dhadhawaaday, maadaama Silaban meel uu maro Muuse Biixi waayey ayaa keentay inuu xilligan la halkaaso samirkiiba ku yaraaday. Mudane Muuse Biixi Cabdi horta anagu waa isku wanaagsannahay, waana albadaar lahay oo sharaxan. Waxaan filayaa cidda meesha joogtana cid laba jihaba uga dhowey ma jiri lahayn. Muuse hadduu maanta madaxweyne noqon lahaa ismaan lahayn. Dadka ugu horeeya u magacaabaad noqonaysaa mooye, dadka ka dambeeya noqonaysaa isma lahayn. Xidhiidh xun oo naaniyo Muuse naga dhexeeyaana ma jiro. Xumaan aan ku ogeyn ugama tegin, cid iga dhowna ugama tegino, taa waa nin iyo kartidiiyo. Dee suuqaana kala yaqaana inaanu kartidaanu kala leenahay, rag haddaan ilmaadeernahay xitaa haddii meesha ku jiraan. Nin walba dee kartidiisu intuu tahay waa la kala yaqaanaa. Ama dadka isku deegaanka kasoo jeedaan inay dad tiro badan xisbiga kulmiye la joogaan, xisbiga wadanina waxa leh Silaban uu isu qiyaaso dad tiro yar ba reerkiisa ka jooga wadani, halkaas uu kuyugiisa ka qiyaasaya, Ilaahay baana ogcid soo bixi karta. Ma laga yaabaa inaad qiyaastay in halka reerka ku yariin? Kuyugu kolba waa halkii kuma xidhna tirada kula joogtay. Tirada kula joogtay inay badataa mar walba horta marka xisbi lagu jiro wanaagsan. Oo xisbigan aan hadda joogo, dee waxaan doonayaa tiro badan oo reerkiina jooga, kumana yara oo tiro badan baa runtii ka joogta. Rag wada karti oo fara badan baa jooga oo mas-uuliyiin leh. Xisbiga kalena rag badan baa jooga, karti badan leh. Marka anigu shaqsiyan uga maareegin duruufta halkii reerka ku yaryihiin, halkii ku badan yihiin baahdeen aan joogay, halkana inaanay ku yarayn baan arkay. Xisbiga mucaaradka ee wadani baad gashay Sheekh Silaban ahaan Axmed Siilaye 7 sano la soo shaqeysay. Axmed Siilaye guuluhu tirsanayuu leeyahay heshiisyaan galay, horumar baan Berbera gaarsiiyey, xisbigan aad gasho ku dhaliilay kulmiyey gasha. Ay ka sheegeen inay hantida qaranka soo celin doonaan. Xukuumaddii hantida qaranka aad taageersanayd leed waa horumar, aragtida ma la Berber istaagaysaa Master Ciro in la soo celiyo? Madaxweynahaygii Axmed Maxamed Maxamuud runtii waa shaqsiyad aad iyo aad u qiimo badan. Quality-geeda uu leeyahay madaxweynuhu aanan rajaynayn bacid kale inaan kala kulmayo horta marka horeba. Marka labaad, Axmed waa madaxweyne daacada dalka uu soo jihaaday, horumarka jecel. Aan had iyo jeer waxaan ugu badanahay dadkii la fadhiyey ee la joogay baan u badanayn, aniga xildhibaan nacnacba. Marka runtii kulli maaha xitaa dadka soo hadal qaada, xumaanta ka shaqeeya, qabyaaladda yaqaana. Shaqsiyadda madaxweyne aanu si fiican baan u aqaanaayo. Wixii uu mashaariic gaadhayna waa wax dan ummadeed iyo uu ka lahaa maslaxad qaran oo waxaan gacantiisa midi ku ahaa oo kala shaqeynayay. Wixii madaxweynahay ka shaqeeyeyna waa ka sii shaqeyn doonaa insha Allah. Laakiinse Cabdiraxmaan Ciro aad u tagtay oo fagaarayaasha ka wada khudbadayn doontaan, wuxuu aaminsanyahay kadib Berbera heshiiskeedii in laga noqdo? Rag badan oo mas-uuliyiin oo kaaga sii horeyna waxay aaminsan yihiin inay ahaa heshiiskaasi xaaraan, adiguna horaad u taageertay oo halkan mar iyo laba baanu kaaga duubnay. Aragtidaas Silaban ahaan maxaad ka qabtaa xisbigaagi? Miyaad la Berber istaagi doontaa maantayna khalatay? Mise xadoro doonta heshiiska aniga wax kuogaa uu saxsanaa? Runtii horta anu heshiiska waxba kamaan ogeyn, mas-uuliyiintii dekeddana kamaan mid ahayn. Cali Xoorxoor baa dekedda joogay, waxaa kaloo joogay yarkii Axmed baa sida joogay. Marka waxaan odhan lahaa iyagu kolley iyaga ka hadli doona wixii dhaliila ah. Xisbiga mucaaradka dee uu dhaliili karaa
heshiisyada ay xukuumadu gaadhay laakiin waxa looga baahan yahay wuxuu ku dhaliilay halkii ka qaldan way haamaha shidaalka aad ugu joogtay haddii kadi ka cudur daartay haamaha shidaalka laftooda oo xilliga baarlamaanka wixii ka dhacay ma laga yaaba in halkaas saleebana u sii istaagtay in haamaha mar labaad soo ceshataa xisbigaasi guuleystay alla og cidii guuleysan doontay haamaha keydka shidaalka horta waxa kamid yihiin hantida qaranku lahaa madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland go'aankii wareejintoodii wixii waanu ka wada soconay waxa ka jirayna waanu ognahay marka iyada taasi marka aqoonteedana loo baahdo ka hadalkeedana loo baahdo waan insha Allah waan ka hadlay ishoo ugu dambeeyay dad bay siyaasiyey waxa la leeyahay xisbiga wadan xilliga dhaqaale badan buu soo daayay oo saraakiil badan si uu magac u helo ayuu u kasbanayaa in dadku siyaasileen oo lacag baa la idin lulay arinta dhaqaalaha ka war wixii jiraba Ilaahay baa uga horta laakiin anigu nin dhaqaale ugu tagay wadani nin dareenkiisa ay ka soo goday baan inaan anigu u tago dhaqaale inaan ugu tagayna oo aanu dhaqaale iska weydiinina xaraam baa buu yahay kulli xilal kala duwan baad soo qabato maaray haama shidaalka ahayd agaasi ugu guddo sarada diinta iyo qafta ahayd warar baa sheegaya in la leeyahay sheekh Salaban si degdeg ah buu u galay xisbiga wadani xoolo badan iyo hanti badan buu dawladda u hayay oo hanti dhowr degdeg ah la gelinaya arinta hanti dhowrka diyaar miyad u tahay dawa si fiican laakiin hanti aanu hayo halkii taali hantidii aanu hayo dawa tii wareejisay xukuumad nimanka shacabka ba haysta marka runtii hanti aanu hayo xukuumad ma jirto wasaaradda waqaftan joogo wasaaradda waqaftan masaajidada aan dawo joogi jiray waa masaajidadina waxa kan waraaqo soo qorqorayaan ayahay in kolle siyaasiyiintu siba ay isugu xiran tahay waxa la leeyahay sheekh Saleeban muddo dheer buu xisbiga wadani u sii hanqalteegay oo waa nin sheekhaho xirsi hoggaamiye xisbiga mucaaradka ee wadani bay isku koox wadaadada ka ahaayeen ninku siyaasiga ah cid buu ku dhiirada dadku siba isu xulufaysteen ilaa xilliga xirsi uu ku biiray iyo koox horo faro badan oo la leeyahay wadaadu ma laga yaaba kooxda isku wadaadada ahayd inaad raacday maya xirsi xisbi uu ka mid yahay anuu xisbi aan ka mid ahay xiriirna ma lihin imaka xilliga xukuumadda xiriir waan lahayn xiriir aanu imaka ku wada hadalnay ilaa inaan ku biiray xitaa maanaan ka wada hadlin mana oga TTV waxaan wararka ugu maqlay laakiin xiriir connection oo annaga naga dhexeeyo inuu telefoon ku wada hadalay oo inaan ku biiray wuu ogyahay toolahayd dad badan oo reer Berberay waxay leeyihiin Saleeban sidoo ku biiray miinqaamkiisi ma ahayn madal fagaaraha xafladiis ka socoto ayuu asagu kilikiya qof taageerayaashiisa dhalinyaradiisa odayaashiisa reerkiisa isagoo aan cidna wadan ayuu asagoo iska lugeynaya fagaaraha tagay ma ahayn tani meeqaamkiisi Maahir Cabdalla oo kale wadarkiisa sidii loogu soo dhaweeyay hotel Maasoor xafladii ballaadhadii wixii wufuud ka soo qayb galay maxaa sidaa kugu kalifay xafladdu way dambaysaa insha Allah tanna waxaan u tagay Maahir Cabdalla oo saaxiib dhownahay halku joogana aanan runtii ku qaloonayn oo kalsooni badan ka hayay oo kalsooni badan iyo shaqo wanaagsan naga dhaxaysa sababtay inaan meesha stage ka tago ma stage caadadeeda ahaa inaan tago runtii muuhan jirin haduu kulmiye yahay haduu wadan yahay haduu ulubaha waligaa stage ma tagin laakiin ka waxay u kalifay saaxiibtinimada dheeraadka kalsoonida isku xilnaanta aan Cabdalla leenahay baan runtii u tagay sanadkii waxa uu tala waayay limo u soo jeediyay xisbiyada qaranka ee ku tartamaya doorashada madaxtooyada Soomaaliland waxa kaga faa'iideysanayaa in xilliga tartanka xanafta iyo qabyaaladda intaba la iska ilaaliyo way dalkeenu nabadgelyadiisa inaynu ilaalin u baahan iyo isaga raasamaal doorashada dhowr iyo toban cisha ka hadlay dhowr iyo toban cisha anagu cidaanu taageernaa ama way soo baxay ama ma soo baxayso kii soo baxa waxa loo baahan yahay inuu hoggaansamo natiijada ka soo yeedha doorashadeen innagana dadkeena taageerayaasha ah ee supporterska ah ee gruubada ku xidhan ee xisaabta ku xidhanina inaanu cidaynu taageersanahay ku ogaana inay wixii natiijo ee soo baxay uu hoggaansamaa nirik telefishanka caalamiga Star TV magaalada Berbera.